السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وناكسن خيارتين ميل كستو أجوكتان كسو دواد فرنقين تاكلن كا كالشيو ماتلياني غا وقميم سا كلاسيكو إيطاليا وكوحدة كبادة عكتا يسي ميلان أو ميلان وقتي هيد يولي بكوحدة كلا أي يوفنتوس كلن حيسا بدن كوحدة كبادة عكتا يوفي أو مركلا كسو لابطي إيادو هو غان كا ودن كاسي تلياني غا وريال كيسا سدو كلا كالشيو وحاوا ميد مهمة لكن دانا مركا تريسد ميلان يدو بنيك عجيب صوب بنيك تهدانا سدح دي بعوضي وجرتا إني أولا باتو هير كلاباتي سيري بيدا malaha Milan wa Manchester ayay kooxdeedu ay la mid tahay marka aad fiirisido Milan waqti qurux badan bay soo qaadatay Milan dadkii garan jiray dad badan waa garanayaan oo ku xiran halkan laga yaaba Milan waqti waxaan ogeyn in Milan ay ahayd Milan waqti finalada tigi jirtay Milan waqti laga baqi jiray Milan waqti kooxaha waaweyn ee halka u taagnaan jirtay ayaa jirtay Milan kooxa waqti laga duceysan jiray laakiin Milan waqtigaasi hadda ma joogto Milan hadda waxay maraysaa waqti dhibaatoonayso Milan hadda malaha taageerayaashoodi hijra ay ku maqan yihiin oo iyaguna waa ay hijroodeen qaarna Inter ay hadda joogaan oo Inter hadda ay iyaguna ay u soo hijroodeen iska dhiibeen sidoo kale kooxa kalena way jiraan oo iyaguna ay u hijroodeen taageerayaashoodi haddaba kooxda kubadda cagta Juventus guul muhiim ayay gaartay oo guushan waqti dambe timid gool iyo waxba dibaale u dhaliyay haddaba si aan u ogaano qaabkii uu ciyaareysii iyo waliba waxa muhiim ah sabuuradeena soo qaadanay isla markaana wax badan aan sharxno laakiin taas intaa garan arrinta kale ee muhiimka inaan xusno ay tahay waxa iyadu dhacday odagii Ronaldo ahaa odagii waa ceeboobay oo waa la bedelay markii la bedelay odag waa diiday marka si toos ah xataa inuu fariisto kuraasta kaydka xidigaha fariistaan waa uu diiday si toos ah qolka labiska ayuu u aaday ninkan tani marka waxay tahay wax lala yaabay isla markaana caalam kubada cagta si weyn loola yaabay sababtoo ah qofka xidiga marka la bedelo waxa uu si toos ah u imaanaya ama u fariisanaya markaad fiirisid kuraasta kaydka laakiin ninkan si toos ah ayuu u gudbay waxa leeyahay xaal kuma qurux badno odagii saaruq madeera marka mushkilad ayaa ka jirta labadii kulan ee ugu dambeysay ayaa la bedelayaa odaguna si weyn ayuu u caroonayaa sababtoo isagu wuxuu doonayaa in uu ciyaaro haddii kale xataa maalinta uu fiican yahay inuu ciyaaro maalinta uu xun yahay isagu sababtoo ah isagu waa Cristiano Juventus marka odagii bay taabteen odagii haddii ay taabteenna xaalkoodu ma qurux badnaan doono marka ninkan kontan iyo shan daqiiqo xataa xilaleedkii hore Allegri laba jeer ayuu bedelay labada jeer uu bedelay hadda marka waxa leeyahay ninkan laba kulan isku xigta ayuu bedelay weliba kontan iyo shan daqiiqo ciyaarta idoo maraysa saari ayaa go'aankaasi qaatay waa uu bedelay bedel ayuu sameeyey ciyaartu ninkii uu soo geliyeyna gool ayuu dhaliyey marka waxaa la leeyahay isagu hadda ninka saari ah ciyaartu sida go'aankiisa uu qaatay ayuu ku socodsiinayaa kooxda kubadda cagta AC Milan haddii aan rabnaa inaan ka sheekeyno shaxdeeda waxaa muhiim ah inaan xusno qaabka iyada ay ku soo ciyaartay Milan runtii markaad fiirisid bandhigeeda cajiibka ah sida looga adkaaday xaq maaha markaad fiirisid laakiin kubadda cagtu cadil iyo waliba cadaalad kama jirto wax la yidhaahdo waxaa laga yaabaa koox si wanaagsan aysan u ciyaarin Juventus maanta sida ay u ciyaareysay waad aragteen haddana kooxda kubadda cagta AC Milan waa laga adkaadayo nadii kubadda cagta ee Milan walaalahoodii iyaguna hijri ku joogay caawa taageer Inter waxay taageerayeen kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo iyadu cadaawad xoogan kala dhaxaysa ka caawa Milan reer Inter iyagu walaalaha ayay ahaayeen caawada ayaa sax ka ahayd inay isku magaalayeen kuwa haddaba nadii kubadda cagta ee Milan dabcan marti ayay ahayd laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay ku nasiib badan tahay Szczesny oo gooshi ugu jiray imma markaanu rabno Szczesny waxa gooshi ugu jiray oo uu joogay kooxda kubadda cagta ee Juventus labada xiddig ee difaaca Matias De Ligt iyo Leonardo Bonucci maadaama Chiellini uu dhaawacan yahay dambeedka midig waxa uu ahaa xiddiga Guardado dabcan Sarri waxyaabaha uu sameeyay waxa ka mid ah in Guardado uu isagu ka dhigay xiddig garab ahaa inuu kasoo bedelay isla markaana dambeed midig ka dhigay sidoo kale kaasoo xiddiga maniga cajiiba ka sameynaya sidoo kale xitaa weerarkiisu miyaa mid aad u fiican imma xiddiga burburiyaha Bianchi waxaa Matuidi lagu daray xiddiga kale Betancourt ayaa waxay kuwa joogeen xiddiga Bernardeschi waxa waa xiddig weeraryahan gadaashiisa oo macnaha 4-3 hal labo macnaha 4-3-3 u dhigantay laakiin xiddiga weeraryahan gadaashiisa ka ciyaaray waxa waa Bernardeschi sidoo kale Higuain iyo waliba xiddiga kale Cristiano Ronaldo kahor intaa la bedelay Ronaldo imma AC Milan marka rabna xiddiga waxa uu ciyaaray goosha ugu jiray Donnarumma sidoo kale Theo Hernandez ayaa dambeedka bidixa sidoo kale Rongoli iyo waliba xiddiga kale ee Leo Dorer ayaa waxay ahaayeen kuwa difaacyada dhexe ahaa imma kooxda kubadda cagta ee Milan dambeedka midig waxa uu Conte sidoo kale Ismaaciil bin Nasir oo isagu xiddigan cajiibka isla markaana xiddiga xulka qaranka waddanka Algeria Milan way ku nasiib badan tahay xiddigaas inay soobto xiddig dabcan cadaadiska isagu saaray waxaan arki doonaa ninkan hadii Janaayo la gaaro ama wax xil ciyaareedka cusub isagu u ciyaaray kooxa waaweyn taasi halaga qoro sababtoo ah waa xiddig isagu cadaadis saaray isla markaana kubadda haysan kara sidoo kale loo wareegi kara ee kugu dhibtoonaysa inaad ka qaadi Juventus sida ugu dhibtooda waad arkaysan marka aad rabtid kooxda kubadda cagta ee Milan qadkeeda dhexe bin Nasir Baketeg iyo waliba xiddiga kale ee Krunic waxay ahaayeen kuwa gadaal joogay imma Hakan Oglo iyo waliba Biotic lagu daray suus waxay ahaayeen afka hore weerarka
Milan qaabkii uu u ciyaartay markaad rabtid waxa muhiim ah inaad isweydiisid qaabka Milan runtii wax badan ayaa laga fahmi karaa xaaladda Milan qaybtii hore waxay ahayd Milan si wanaagsan ayay u difaacatay markaad fiirisid qaab ahaan wadajir ayay u ciyaarayeen nidaam ahaan marka laga hadlayo weerarkii iyo difaaca waxaan u aragnay xiddigaha kubadda gadaal ka soo bixinaya isla markaana qaabkii u soo dhisan marka laga hadlayo macallinkana wuxuu yahay mid aad iyo aad u fiican ima xiddiga dambeedka bidix oo xiddiga Theo Hernandez oo isaguna ciyaarta aan xumayn markaad fiirisid Biotic xitaa sidoo kale dadaalkiisu wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa laakiin fursadaha badan uu helay ayaa khasaaradiisu waxay ahayd mid Milan heerkan dhigtay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan qaabkii u ciyaartay bilowga hore waxay ahayd mid aad u fiicnaa qaybta hore marka laga hadlayo Juventus waxaa la arkayaa in iyadu mushkilad ay kala kulmaysay Milan sababta waxay tahay qadka dhexe ayaa Juventus laga xakameeyey kubadda ugu fiican Juventus waxay ahayd mid iyadu dhowr daqiiqado ciyaartay laakiin markaad fiirisid Juventus nahji ama qaabkii ku ciyaarayso ma garan karaysid sababta Juventus waxaanu aragnay iyadoo kooxdu ah kubadda isku dhibaysay laakiin mushkiladeeda cadaadiska ka gudbilaa qadka dhexe sababta mushkiladu waxay ahayd qadka dhexe Milan waxay ku guuleystay inay xakameeyaan xiddiga Biyani oo ah halista meesha ugu badan oo halkana qadka dhexe mar waliba waxaad arkaysaa xidigaha qadka dhexe hadii ay noqon lahayd xidiga Ismaaciil bin Naasir iyo waliba Baketa lagu daray Kronij in iyagu qadka dhexe ku guuleysteen in maamulaan saasoo aan arko marka fursado badan kooxda kubadda cagta ee AC Milan qaybtii hore inay sameeyaan sidoo kale waxay ku guuleysteen in iyagu goosha kooxda kubadda cagta ee Juventus ay booqdaan hadii uusan Chesney ahaan lahayn maanta dhowr jeer ayaanu arki lahayn in kooxda kubadda cagta Juventus iyadu gool laga dhalin lahaa xitaa goolo laba iyo ka badan waa looga adkaan kari lahaa laakiin mushkiladda nidaam xumada gaar ahaan weerarka oo iyagu aad u liitay kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa sabab u ahaa in waxaan oo idil aan aragno kooxda kubadda cagta AC Milan qaabkii uu ciyaartay waxay ahayd mid aan aad iyo aad u fiicnayn marka laga hadlayo weerar ahaanta laakiin sidoo kale siday u soo dhisteen iyo waliba qaabkii ugu dadaalayeen waxay ahaayeen cadaadiska siday ugu baxayeen sidoo kale waxay ahaayen ku aad u fiicnaa ciyaarta waxay ahayd mid awood jir ahaaneed Milan ku dadaashay ima kooxda kubadda cagta Juventus qaabkii u ciyaartay ma ahayn qaabkii iyagu fiicnaa waxay u ciyaartay Milan waa Milan way ka fiicnaad xitaa guuldaradana Milan ma mudnay marka laga hadlayo laakiin kubadda cagta xulba ayaa ka dhaca fursadaada markaad lumisana waa lagagu ciqaabayaa mela markaad fiirisay qaybta hore waxay ahayd iyadu mid dadaashay laakiin haddana gool maysan keenin qaybta dambe waxay ahayd mid soo laabatay kooxda kubadda cagta Juventus sida caadiyana mela sidoo kale qaybtii dambe xitaa ma xumayn ilaa iyo 70 daqiiqo markii ahayd dhowr fursadood ayaan aragnay kooxda kubadda cagta Milan abuureysay waxaa jiray suurad fara badan haddii uusan Chesney ahaan lahayn maantana ciyaartu waxay ahaan lahayd mid 4-3 gool laga dhalin lahaa kooxda kubadda cagta Juventus laakiin farqiga kooxda kubadda cagta Juventus iyo waliba kooxda kale wuxuu yahay xiddigaha kaydka dabcan Dybala oo isagoo kaydka laga soo kiciyay ayaa Cristiano Ronaldo isaguna waa la bedelay sidoo kale Douglas Costa iyo Stano lagu bedelay xiddiga lagu bedelay Bernardeschi dabcan Bernardeschi xiddiga wuxuu yahay mid isagu qaybta hore aad u liitay laakiin Douglas Costa iyo waliba Dybala soo gelintiisu waxay ahayd mid wax badan ka bedeshay kooxda kubadda cagta Milan Juventus Juventus waxaanu aragnay nooc maqadkeeda dhexeysa iyadoo isagoo noqday mid aad u fiican marka laga hadlayo firfircoon ona iyo helay kubadda wareejinta iyo waliba garbaha oo awood dheeraada siiyay sababtoo waxay leeyihiin iyagu xal keli ahaansho ay leeyihiin sababtoo markay xidig ama laba xidig wajahaan xidigaasi waxay iyagu samayn karaan iyagu mid ay dhalinayaan kubad isagu Dybala dhaliyay ayaad arkaysaa markaad fiirisid kubadda halkan ayay ahayd Dybala marka uu halkan isagu joogay ayaad arkaysaa xidiga Higuain isagu halkan inuu yimid isla markaana kubad la soo tuuray ayay isku dhufsadeen xidigan waxa uu u gambeeyay isla markaana si qurux badan ayuu kubaddaasi u dhex dhigay xidiga Higuain dabcan kubaddaasi waxay ahayd mid ku xirnayd in xidigan xirfad leh sababtoo ah in uu ku guuleysto Douglas Costa gaaristiisa iyo waliba xidiga kale Higuain uu siiyo xidiga lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Juventus Dybala ninka la yiraahdo waxay ahayd mid aad u fiicnayd goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Juventus waxay ahayd mid iyadu muhiimadeeda qabatay laakiin Juventus qaab wanaagsan umaysan ciyaarin Juventus ma ahayn mid sidii la rabay ahayd Juventus waxay ahayd mid maanta aad u liidata marka laga hadlayo kulankan iyo waliba kulamo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Juventus way guuleysatay laakiin haddana Juventus tayadeedu wax badan ayaa laga shakinayaa odagii Ronaldo ahaa marka xaalkiisu waxa leeyahay odagii ma qurux badna oo sababtoo ah qaybta hore si wanaagsan umaysan ciyaarin xilliyareedkan sidoo kale kulamadiisu maysan fiicnayn waxaa laga arkay kooxdu mustawihiisu hoos inuu u dhacayo haddana tobaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus waxa go'aansaday inuu bedelo Sarri waa uu bedelay odagiina marka waxa leeyahay waa uu xanaaqay oo qolka labiska si toosa ayuu u aaday xitaa kumaysu fariisan cameroonka waxay soo qabteen marka inuusan fariisa halkaasi wariyaasha halkaasi kadib ka hadlaya iyaguna waxay sheegeen in odagii uu isagu carooday marka Juventus malaha hadda wuxuu leeyahay bisha January ama marka la gaaro xilliyareedka
anigu idinka tegaya marba haddii sidaasi aad keentee marka xaalku ma qurux badno saarima madaxiisa ayay noqon doontaa sheekadu marka sheekadu ma qurux badnaan doonto laakiin waxaa la gelayaa waqti fasaxa waqtigaas ayay kaga faa'iidaysan karaan in xaaladda la qaboojiyo sababtoo ah Juventus waxay doonaysaa meel dheeraad ah laakiin Dybala maaha mid u qalma xiddigeedka laga sababtoo ah Dybala haatan mar waliba uu keedka ka soo baxo wuxuu sameynayaa hal Douglas Costa maaha xiddig u qalma in keedka la dhigo waxaanu aragnay mar waliba isagu xiddig awood u leh inuu dhaafo 2 ilaa 3 xiddig garab kastoo burbursanay isagu awood u leh inuu soo noolayo aad uma sidii daawada fadlan subscribe saaras share garee saaxiibadina la wadaaga muhiim ayna la sababtoo garab istaagina ayaan u baahanahay si share garee in badan waayo muhiim ayna u tahay marka qaarkii muuqaalada dadka qaarkii ma gaarayo marka ciladaasna waa nahaystaa inaad naga garab istaagtaan waa rajeynayna aad uma sidii daawada